ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد أنت يا ملهم شعب أن يمر، عشت كم للشعب مراد زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا، جامع الأشتات أنت مذ عرفناك، تحب القوم جمعا لا فرادا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta taariikhdu waa 8 bishii 12 1432 hijrada nabiga sallallahu alayhi wasallam waafaqsan 4 bishii 11 2011. waxaan halkan uga dirayaa hadiyo aad iyo aad qaali u ah, xiriirna la leh munaasabada weyn ee ciida lamaanaha isqaba ee weliba dhalinyarada ah ee da'yarta ah. lamaane waa eray aad u fiican. waxaan aad u rajaynayaa kalimaadka soo socda sida ay yihiin inaad u qaadan doonto ee una maqli doonto. sababtu waa jacayl iyo xubbi qalbi ka soo go-ay, waa nolol iyo raaxo, waa mustaqbal fog oo aad ku waari doonto adiga iyo lamaanahaga kale biidn illahi subxaana wa tacaala. waxaan kusoo koobayaa, kusoo aruurinayaa 3 qodob oo keliya. qalin soo qaado, warqadna soo qaado, qoro. qoritaan keliya ma aha, isku day in aad dhaqan geliso. marar badan qofku waxaa maqli karaa, waxbaa fiican buu maqli karaa, laakiin suurtagal ma tahay in aad isku daydo shaygii asaga ahaa in aad siduu yahay u samayso. isku day inaad samayso. diyaar muuta inaad samayso. haddaad samayso oo sida loogu talagala aad u samayso, midhaheeda aniga weydii. haddaadse samayn weydo, de waxaad faa'iidaysa ayaa iska yaraanaysa. saa daraaddeed waxaan leenahay qodobka koobaad, maalintaadu waagu kuu baryo ku bilow xubbi iyo jacayl iyo galkacallo, isla mar ahaantaa ku khatin. maalintu waa 24 saac wey. dhaqangelinteeduna waa sidan soo socota. goorta waagu u baryo, shaqada la kala aadayo, maxaa samaynaysaa? laga yaabo in la wada baxayo, laga yaabo in guriga la wada joogayo, laga yaabo in la kala qofna guriga joogayo qofna baxayo. in lays ogaado. kaba soo qaad gabadhi baa zawjkeedu uu baxayaa, intuusan bixin adiga oo asaga oo dareensan jacayl iyo xubbi waa inaad dirtaa, albaabka aad ka bixisaa, dharkiisa aad fiirisaa, dharka uu qabo, cunto inuu wato aad fiirisaa. sidoo kale gabadhu markay baxayso waa inuu ninku wiil kontaroolo xaaskiisa. laakiin waxaa aad u qiimo badan oo aad u fiican goorta albaabka aad ka soo xidhayso zawjkaaga, ama ninka uu ka soo xidhayo zawjadiisa, oo marka ay baxayso ayadoo laysu qoslayo, laysu dhoolla cadaynayo, lays dhunkanayo, maxaa la yidhahdaa, albaabkana si tartiiba markaa loo xidhayo. haddii lasoo noqdo, labada qofaa guriga kusoo hormaraya. kii kusoo hormaraba midka kale qodob gooniaan kaga hadli doonaa in uu ku qaabilo jacayl iyo xubbi. diyaar muuta arrintaa iyada inaad tajrubayso? isku day arrintaa iyada inaad samayn karto. ma wax adag baad moodaysaa? la. dadka qaar ba waxay ka xishoonayaan arrintaa iyada arrin la samayn karo maya. waa arrin la samayn karo, waa arrin fiican, midho badan baana ka dhalanay. kaa waa qodobka tajrube. waa qodobo lamaanaha loogu talagalay inay dhaqan geliyaan, laakiin inay dhegaystaan aan ahayn. dhagaha inay ku maqlaan, qalbiga aad gashato, haddana aad dhaqan geliso. qodobka labaad waa qodob la yidhaahdo alqiblatu walqubla. alqibla
وماشي لو تكدو ما تكتا هرت ما تكتا حاسكا هرت قريقا مركا جوكتان مثل تكتان يا إمام نقض هرت طبعا نكا إمام نقضي قبضو حاجة يستاقيسا نكا قداش يستاقيسا صادرات يدبي ولا الضالين آمين ولا نهيان الصلاة مركا لقبحو تصبيح صدري صدح شير تحميد صدري صدح شير الله أكبر صدري صدح شير قف والبنا ودعاء سنة يا صلاة نحن هذه الصلاة مركا لقبحها مكولتها هاي نولاش إنتين نولال قروح بدن نعم محايا لي ربي بعد وذا تكنيسان إلهي بعد وذا تشعشين هل إلهي بعد ليدهين أمر كيساد قادنا إنسان القبلة حرير لما لدتك أن تكني لماشن نولال في عنا مهليان لما نصحنا معها ديب الله أبو متكتا سفي عن متكتا حاسكا متكتا قرية مركا جوتان مثل تكتان القبلة وسعادة الليبان وإلهي بعد دعاء أقبله سبحانه وتعالى وبريو السماء وحاكسو الدقيا ملائكة نحريس إلهي بعد كرر اللغونة يوايو نبي صلى الله عليه وسلم حد قصي وحكول هاي أدونك وحو أقول وهذا وحكا قيمة بدل ملأ وحا أنكو واجبيي صلاة يصون يزكو يحج عبادة انتبه تا القبلة محل وجه كلمة القبلة لبضا لمانها إسلهلا وحاذ كوبا لنقاضي أن نرى الفعل كل نولات حرير الله قبلته وحي حرير لله أذيك يقفك ولا الحرير كينوي قبلته وادن كشف قبلته واشو منت وناكسن حاسكا حلاشة أدن كنس كيف سده قرمة حدود ملأ ماشي ميل بملأ waxaan xuduud lahayn meel la lahayn waa mar alla markaas ka soo horbaxdaan jikada miya qolka jiifka miya musqusha miya qolka fadhiga miya dhaxda miya waa noolal cajaa'ib badan wey alqubla ayaa la yidhaahdaa xataa rasuulku sala allahu alay wasalam marka uu salaada uu maxaa la yidhahdaa aadayo intuu weysaysto ayuu xaaskiisa intuu dhunkado ayuu bixi jiray unduruu sacaadada iyo liibaanta ma kulanta arrinta inaad samayn karto soo qaada qalin ee buuq mar labaad qalin ee buuq soo qaada qoro haddee waan maqlay oo waan fahmay maya dhaqan geli bal isku day qodobka saddexaad wuxuu leeyahay qodobka saddexaad albaabka kore iyo daqiiqada soo dhoweyntu waxay ku fadhidaa macno iyo qiimo aad u badan warka ayaa garanaya ma kula tahay adiga inaad hadda kahor ma fiirsay hadda kahor ma tajrubaysay lamaanuhu markuu albaab ka soo gelayo waatan soo maray inuu ninku cadaydo asagoo carfoon oo cadayan gabadhii baan ka soo qaadaynaa inay guriga sii joogtay ninkii baan ka soo qaadaynaa nin oday oo akhyaar oo reerkiisa usoo shaqaynayay oo maanta wax inuu soo galo mar alla markuu xaasku uu ninku albaabka soo garaaco gabadha maxay samaynaysaa laxdadaas waa laxdo cajiiba gabadha waxaa laga doonayaa ayadoo qurux badan ayadoo labisan ayadoo nadaafad fiican leh ayadoo carfaysa ayadoo ilkeedu carfayaan afkeedu carfayo jirkeedu carfayo dharkeedu carfayo inay zawjkeeda ay qaabisho soo dhawow yaa xabiibi soo dhawow ahlan wa sahlan maanta dhan waad naga maqnayd maanta dhan waan kuu xiisnayn maanta dhan waan ku sugaynay qalbi wanaagsan ku soo dhawow waa marxalad cajiiba weeye ka war ninkii oo guriga sii joogay oo zawjadiisa albaabka soo garaacday asagoo qurux badan shallaysan carfoon hadduu intuu albaabka tartiib ooga furo uu dhaho xabiibtiis waanba kuu xiisnay la-aanta geeri weye la-aanta nolol xumo weeye la-aanta nolol aan wanaagsaneen weeye intee in la-eg bay qosli intee in la-eg bay farxi intee in la-eg bay kugu soo boodi sidaa daraaddeed qodobka saddexaad albaabka kore cajaa'ib buu leeyahay marka laga soo gelayo qodobka afraad waxaa wax loo yaqaano naxariis fiiri waxaa macquul oo aad u macaan aad u fiican bal isku day inaad isku daydo inaad dhahdo maanta maxay ay gabadhu dhahdo xabiibi maanta maxaad jeceshahay inaan kuu sameeyo u fiirso maanta maxaan si khaas ah oo adiga aan kugu talagalo kugu sameeyaa intee leeg buu ninkaad ku jeclaan karaa ha ka war hadduu ninku dhaho xabiibtii waan baxayaa maanta jikaha gelin suuqaan rabaa inaan aado maqaaxida jecesha inaan maanta wax kaaga soo gado ma hilib shiilan baad jeceshahay
ma mid furfuraa jeceshahay maxaa jeceshahay maanta inaan kugu soo gado ama ina keen maanta aniga adiga magaaladan aadaynaa magaaladan caawa casho ku leenaanay adiga kadibna meel xushmo leh oo xurmo leh oo wanaagsan oo dadban oo ka duwan meelaha ay raggu fadhiistaan inaad xaaskaaga la fadhiisato kadibna aad sheeko u bilowdo say waxay cunayso aad fiiriso say waxay cunayso mataqaana ay ku fiiriso sheekadiinii iyo noloshiinii marka halkaas aad ka bilowdaan waa qodob asagana naxariis aad u qiimo badan wey waxaa mar walba qodobka afraada dhoolla caddayn mar walba qosol kooban oo macaan dhoolla caddayn farxad wejiga iyo afka laakiin qalbiga ka soo go-ay oo dhaba oo aan munaafiqnimo ahayn qodobka lixaad labada qof weli ma isku daydeen shaksiga kula nool ma u haysaa wax la yidhaahdo xushmo weligaa xaaskaaga oo cunto macaan kuu samaysa ma tidhi yaa kaa cunta macaan horta weli cuntadanoo kale ma cunin zawjkaagii oo weli banaanka cunto kaaga keenay ama kuu keliyey weligaa ma tidhi zawj adigoo kalea ma arkin ma garan kartaa kelimada qalbiga xaaskaagu meeshay kaga dhici karto ma garanaysaa kelimada xaaska ninkaagu meeshay kaga dhici karto wallahi waxay kaga dhacaysaa mawqic cajiib badan maxaa yeele xushmo iyo xurmo iyo ammaan booskeeda ku habboon markaad isticmaasho soo qaada qalli buug qoro kalimaadkan yugtabu bimaai dahab qada xataa laguma qoro dahab baa lagu qoraa leanna waa noloshaadii waa xayaatadaadi waa raaxadaadi adduunka qodobka toddobaad soo jiidasho fiican maxaan ka wadaa soo jiidasho fiican soo jiidasho xagga quruxda labiska cuntada gogosha qosolka ammaanta qaraabada qoyska ya yani hadalka macaan ficilka wanaagsan garashada waxaa la yidhahda soo jiidasho dhinac walbaba qodobka sideedaad markaan wada hadlayno markaad wada hadlaysaan marka lamaanaha wada hadlayaan qaabkay u wada hadlaan qaab cadaawad iyo colaad ka muuqato la waa inay u wada hadlaan qaab macaan ixtiraam leh hal tusaalaan ku siinaya maanta xaaskaagii ama aan cagsiga ka dhigo ninkii ayaa maanta khalad sameeyey ama gabadhii baa khalad samaysay ayuhumaa axsan kelimadan cibaaradan qoro adi bis kelimadan aan soo wado faham way ku anfacaysaa kodee fiican aan dhaho waad igu khaldantay edabdarra ayaad igu samaysay waxaa kaama mudnayn inaan dhaho oon saa kuula xisaabto oon saa kuula hadlo iyo inaan ku dhaho maalan xabiibtii marka aan eego ama xabiibii markaan fiiriyo booska aad adi iga joogto qiimahaad ila leedahay meeshaad iga taagan tahay qadarinta iyo xushmada iyo xurmada aan ku hayo markaan eego hadalka aad igu tidhi anugu kuma quureen hadalka aad igu tidhi anigu afkayga kama soo saareen lianna qiimaha aad leedahay baa iiga fiican wax walbaba qodobkaas waa qodob aad iyo aad cajaayib badan weyn iscafin joogto ah jumco walba fadhiiso bisha hal mar hala fadhiisto xisaabta waa la xisaabtamaa dhaqaalahaba waa laga wada hadlaa laakiin labada qof waxbaa dhex mari karaa waa in buug la xidho maalin walbaba yacni asbuuciba ama bishiba waa in hal buug la xidho la iscafiyo muslimiin baa tihiin inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum cafinta waa qodob aad iyo aad muhiim u ah qodobka sagaalaad ama qodobka tobnaad ee u dambeeya kelimadaydan oo qodob cajiib ah aan akriyo qodobka qof walba waa inuu dareemo asagoo ku dhex nool beer aad u ballaaran qurux badan wax walbana laga dhex helayo isla markaana qof walba uu dareemo in uu si xurmo leh ugu raaxaysanhayo beerta kelimadaa waa kelimo soo koobtay qodobadii oo dhan ujeedadeeduna waa sidan soo socota lamaana haddaad tihiin fiir kelimadan qoro faham weliba dhaqan geli macaanideeda si fiican u dareen mar haddaad lamaano tihiin waa inaan dareemo adigu noloshu inay tahay sidii anagoo ku dhex nool beer aad u ballaaran marka beer horta maxaa la dhahaa beer waa meel indhaha u roon marka waa inaan aniga iyo adiga indhaheennu waa inay isu fiicnaadaan waa meel qurux badan waa inay nolosheennu qurux noqoto waa meel cunto macaan iyo midho macaan leh cuntadeennu waa cunto macaan waa inay noqoto biyaha ka daran mar walba beerta dhex yaacaya shayga bislaanaya midka caydhiinka ah shay walba wuxuu leeyahay beertaasi marka
وبير إنها أورون أو شركة أورون أو قلبك أورون أو لجو قبيسن بيو معان له كوا لجو قبيسله كوا dhir qurqurux badan leh noloshu marka la isku daro nolol barwaaqo ah oo dhinaca marka la fiiriyo cuntada dhinaca gogosha dhinaca quruxda dhinaca hadalka xagga nolosha maqnaanshaha masoo dhawaanshaha jiifka kulli waxaas oo dhan marka la isku daro qodobka ugu dambeeya oo qodobka kamid ah waxa weeye beerta inta dhan waa inaan dareemayo inaan qaab xornimo leh aan ugu raaxaysan karo oo u daaqi karo ninkuna waa inuu dareemi karo qaab xornimo leh inuu ugu raaxaysan karo oo adiga noloshaydu aana dareemin inaan cidhiidhi aan kugula noolahay adiguna aada dareemin inaad cidhiidhi igula nooshahay kale marka bustaanta iyo beerta iyo xadiiqada lamaanaha raaxo weyn bay ka dareemayaan waa inuu mar kale iyo xalaqa kale aad baan u rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay qoratay fahamtay laakiin aad dhaqan geliso waa qodobka aan rajaynayo والله